xubnaha dimuqraadiga ee guddiga sirdoonka ee aqalka sineedka ayaa daabacay warqad su'aal gelinaysa xaglinta ay horey u sheegeen jamhuuriga oo ku saabsan baaritaan lagu hayo faragelintii ruushka ee doorashada madaxtinimada maraykanka ee 2016 warqaddu waxay sheegaysaa in FBI da iyo waaxda cadaaladda aanay sida jamhuurigu ku sheegeen warqadoodii hore aanay ku tagrifalin awooddooda si ay u basaasaan ninka lagu magacaabo Certain Beige waxa uu ninkaasi horey kaaliye ugu ahaa ololihii doorashada Trump waxa shaqada looga joojiyey toon ah in uu dowladda Ruushka wax u basaasayay warqadda dimuqraadigu waxay sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaantay dooda jamhuuriga ee ah in dhacdooyinkaasi ahaayeen isku dayo toos ah oo la doonayo in lagu wiiqo baaritaanka fariin uu ku baahiyey bogiisa Twitter-ka ayaa madaxweyne Trump ku sheegay in qoraalkaasi yahay mid siyaasadeysan oo sharciga lagu doonayo